السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا هلا ما شاء الله دركان أتكو قرحة بدن وادار كيسين أنا جاي أكاني بعكان واحد سوى طوى ودير أسرع رواي وقرن عملة فينا نذهب صوحر نسا كوفيد يسا إن بعادي معه تديار أتي وإي إبر كتير أصحاب شرف طلع كسر دواد ما كل دعان هي ساس واي سلام تيرد مسكين تيرد واتنا أكل قصة wa kana goono way ba halkaan ay arkiisin aad u qurux badan fanaanadaysa host kikilkiliye masarkaas afarkiiski way ee sasal do ya kala go samit kana tan shaati way ee host dress way aa u xiranaysa ee tarxad u eegan xiranaysa inaba caadi ma aha ee waxaan kulay ma kala dhacayo te ee midba midku kasi qurux badan yahay mid ma min buu ka sii daran yahay ina caad maha kana waa shaati waaye isagana tukiisa suraal ayuu wataa waa sidii lee waaye ee waa istaagay anigoo fadhiya arkaysin haddana waa ujeediin ma kala dhacaan alaabtan inaba caadi ma aha ee meekabka aadka qurux badan waxaa ii marsumo waa anisa ee alaankana walaashay waxay ii marisay maxuu ahay sofiya bahalkan open waaye xirigu wata hadaarta diraca ku xiran karta daarta dhariis daarta goonaha daarta suraal sida anaada ugu xiranayo ee inaba caadi ma waxaan ila yarta kusoo yaaca ma kala dhaca dharka ma kala dhacaan inaba caadi maaha maasha allah soo waxaan ila asxaabta sharaftana meel kastaa joogtiid waa heli kartaa waa heli doontiin insha allah biidnahay baarig hadduu ila karaa noqdo iniga la iga maqan waamina soo yaaca nambarka shaashada ku qornaya meeshanay soo dhigaya aa igala soo xiriir doontiin biidnahay baarig insha allah asxaabta sharafta leh ya halahalahalahala makala dhacaan so beautiful waxaan kulay dharka inaba caadi maaha iniga la iga maqan fahanteen dharkan iniga la ka maqan so marka waxaan ilay soo dhac soo socda soo dhawaad soo yaaca sababaha basarka uu abaaji kareenaya inshaatiga saatiga iyo masarka samaaji kareenaya so waa kii sambuusku adaarta wa xiran kartaa daarta caada iska dhigi kartaa waaw kiyu maasha allah sorry ani ilahay asxaabta sharafta leh because markasta waxaan u noolahay inaga inaan qanciyo maye masarka afargeeskii waa kana waa ka hadda aan qabi sida day aqoona u samaysan kartaa hadaa rabtida waa xiran kartaa biina ku dhagsan kartaa hadaa rabtin sida masara ka dhiganaysa inaba caadi ma aha waxaan ilays soo yaaca asxaabta sharafta leh makala dhacaan kuligooda waxaan ilayahay soo wada baxa sababaha maasha allah baarakallah maasha allah ujeediin makala dhaca midba midku kasii daray midba midku ka qurux badan yahay so kiyo beautiful maasha allah baarakallah waw kala goose haddana arka midka kale waa kan haddana kiyada ayaa arkaysan goonada ugu qaba waaye saanu yahay saddex geesood waaye kabaxdi waa isku laabaysaa sokonna waad ku xabo ku xiranaysaa madaxasa haddana i tusaayey hadaartan sidii caada qamarka caadiga u xiranaysaa waxaan ileeyahay soo yaaca soo yaaca asxaabta sharafta leh kulligood makala dhacaan midba midku kasii daray midba midku kasii qurux badan yahay wax kasta oo dhacaan wax kasta qurux badan waxaan jeclaa inaan la sheer kareeyo in la wadaago maadaama aad dad walaalahayga aad jecla tihiin soo waxaan ileeyahay soo wada baxa soo yaaca soo maaha maasha allah barakallah soo kiyu waa kana salaanta yareed saane kala goos kaga dhigoysa mugo inaga la iga maqan maamino iya baalka iyo xiran mugo dheera muu anisa ciyarta walaashay meekabka quruxda badan muu anisa marsaa cilanka quruxda badan adii waxaa sameyso ya walaashay sofiya waxaan ilaahay dharkan quruxda badan walaashay shimey gabdhiin inta ada yar hala iscaabiyo gabdhaha la caabiyo waxaan ilaahay soo yaaca soo wada baxa ilna macaadi maaha waaw haddana tarxad kale waaye waad arkaysiin tarxadan waxaan waaye laba geesood waaye micnihii aada u jilicsanta wayna aada u qurux badan tahay inaba caadi ma aha so kiyu saad arkaysiin basasa u xiranaysa isaga naftarkiisa baab mana shira anaga maamina horna usii socona ahay hayayayaya ahiya waa soo maamino bismillah quruxda adduunka iniga la iga maqan fahanteen iniga ayaa iga maqan saasaan u xiranaya inaba caadi maaha
سو مركحان الله اصحاب تشرف تلش سو ذا بحر سو يا اما ذا مهين مهين واي ايا باب كا باب صغير بقى باب لا وكنا وكنا ووري واو اسلانتي يريد وحان كلية هاي ايا باب لا وكنا هتاني وشاتي وكان قوو ترحدي افركيس كاولي وطا sambuus kan ka wada oo saddex geesood ka aha oo la laabay soo mar shaatiga way kan in macaadi maaha soo wada baxa faano le fara kama qadna bam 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 iya hadan waa kana waa goonadii ee qabi eekin kabihii goon black shaatigiisi fanaanadiisa waxaan ku dhahay in macaadi maaha waaw beautiful jag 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 soo wada baxa قروح ده عليكم ورحمة الله وبركاته مسكين تيني رشي مي بيبك لقوة صور بحا فانا الفرقة مقودنا وو هل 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 صور بحا سو كيو لابتي واي اماتي لابتا او كوي هوري معها كرسكي واي ويكو صور لابتين كرسكي اوحا واي كي كلا اوفست سو بيجري مرد عدد هوس كولتو هل قلو سونو ليه سو انا بعادي ماها ادي اقروح بدن طاي حير قانا واي بدل تاسي كوي يوكالي لكن قلو سي كلا انت كمالها سو كيو إنه عالمها لطانا هذين الصوبة حلي صوية عيزها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام لي مالوالا هذا جميعني سلامتي أوكي أنك سيسو عنو هذا كالاركي كلا أركي سيومواي أو ديراي سيسكي كلا ديراي واكنا جدينو ونور عيام كلا قوسو واي كالاركي شمي ودتي كالاركي سي كلا أو دير إيه واي داتك دا دير soo yaan dadka gaagaabane shumeeyaa kala goos kadeeyaas ma garanino marka way kanahay war la ma wadiina ma hey hala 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 soo kala rad ma kala dhacaan waa key open ka aha oo marada dhexda ka wataanay dhahay sanay sheega hal badan uu leeyahay gulus open waaye waa dadki kariska aha oo hadana soo laabta laakiin waa kuwi first start ku iman jiray waaye dadka badan saamay wada qaadanin soo laakiin haddana way soo laabteen kalara kala kusii macaan yahay imaadeen in mar caadi ma aha soo waxaan leeyahay soo yaaca kiyo waw soo asxaabti sharafta leh soo dhawaada kuni kowjeer soo dhawaashadii naga madaalno wax mar walba u taagannahay dharka waxay siineen waa idinka saa jeceshihiin inii mar walba nila sameeyo haddana ma ujeediin kalarka shumeeyo wadatay kalarkiisa galaa wata waa iska nuur weya maasha allah inaba caadi maahan marka kalarka lagu soo yaacayaa nila dhameysan dadka dhaadheera aawahe shumee baybi dadka gaagaab kale dukaanka waxu keenta idinka ma dhihino dhaadheerkana ni xisaarad ilgooni ma arkino il soo fiiri ma jirto yaa nila dhameysan he war le ma wadina maatado bye أصحاب شرف تلسة أركيسين ريس مساء عباين عمل وكلاوي قامي هسيسة سيهين ما شاء الله مركي لقد تساسيهين سو ميت كالساس واي سيسيم واي واد أركيسين شاف كيسة ساسو كيهاي واسكر سارين وحير أبكين أبين كيير نو ساسو كيهاي لو اسوطا لكن أبين معها سو مركا وا بلاك يويت لك إمادين بلاك يويت لك إمادين مركا إلا سعودة بلاكي سنة باش سمية حيران السو سو أو جابي أنا وكان على طاني حرت فنو سو أسحب تا وكان عدنا أنا جو صار لابتي كلر كي وايت إيك ولد تي ولا شيء شو مي بيبي وبلاقي سأنا هذا كوتو وأوجدين إنه أبي هلا ولنا لكن أبين ماهن وبحال يري سو سيم بولو أد وروح بدن كمان سانو كي هاي إنه ما عادي ماهن لقى مشي كين كرم قرنينو مركا جبدي وقرق روح لبدنا ما أكينو صويا عن